Soomaalida qabiilkii oo jarjaray qoyska iyo reerka, kuwa diidalkood iyo kuwa qaybshay caalankooda, ee buuga wanaagii qaldan qowda maqashiin. Qarni tegay raggii qaatay quwaddii iyo xoogga, ee ka qeelishay qaarada haddan iyo qoomiyaha jooga. Markii ay khilaafeen waddadii qaada yiri eebe, waka qaaca uu baxahay iyo qaraxiyo hoogga. Qoys waliba inta uu yahay calanku qaateene, kala qaybshe arladii qunayd qaadirnaagu beeray. War qoys iyo qabiil iyo intaad qurunka sheegayso, maadan qaadan qowkii alliyo qaadirku habay. Adan qaadan qowlkii alliyo qaadirtu rabaye. Qarni idil kuwa qaata cayr u qorqooray gaalka, qabkii ay lahaayeen kuwa quustay gaabigoodba, ee gale qoxootiga degan qowda maqashiin. Intii sama ku qowlayo midnimada qaatay, qalbigooda uu saafi yahay oon marnaaba quusan, dowlad lagu qaboogiyo kuwa qaranuun doonaya. Qaadirka abaalmarin waqood kuma qasaaraane, qaadirka abaalmarin waqood kuma qasaaraane.